gareeyo ama aan dadka u cadeeyo maxkamadda baan u bayaanayo xafiiska cashuuraha berigu horta warqadan mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waxaa iska leh marka laga tago dembigu inuu wadaag yahay warqadda lacag bixista waxaa bixiya oo jara wasaaradda maaliyadda xafiiska cashuuraha berriga wasaaradda maaliyadda warqaddan waxaa u keena oo xafiiska cashuuraha berriga iyo dhammaan xafiisyada kale ee dakhliga lagu qabtaba ku wareejiya xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda warqadday ka muuqataa jamhuuriyadda soomaaliya xisaabiyaha guud ee dowladda warqadda xafiiskaasa iska leh xafiiskan siduu u shaqaynaya haddaba waxaa la sameeyey laba arrimood sida baaritaanka lagu ogaaday warqadihii boonooyinkii xisaabiyaha guud uu ku soo wareejiyey cashuuraha berriga cashuuraha berriguna ay ku sii wareejisay qayb ka mid a way qaybiyaan waraaqaha ayagaa qaybsadoo geegeeya ay geeyeen laanta garoonka diyaaradaha ay geeyeen waxaa la sameeyey laba arrimood arrinta koowaad waxaa la samaystay warqado aan ahayn kuwii xisaabiyaha guud kow warqado aan ahayn warqadihii xisaabiyaha guud ugu talagalay in cashuuraha berrigu ku shaqeeyaan looguna shaqeeyo qaybta halkaas joogta ama xafiiskaasi uu ku shaqeeyo warqado aan ahayn baa la samaystay iyada oo loo samaystay serial numbarka ku qoran ama waraaqo hore oo xilli hore la adeegay laga soo tixraacay ama lambaro isku dhexqasanoo la samaystay ay yihiin taasi way caddahay waa dukumentiyo been abuura xisaabiyaha guud qaybtoodna uuba soo cadeeyey dukumentigaasi inaan looguba talgelin in garoonka diyaaradaha loogaga shaqeeyo ee loogu talagalay hay-ad kale loogu talagalay taasi waa cadda tan kale midoona guddoomiye waxaa jira warqado sax ah oo kuwii xisaabiyaha guud ee saxda ahaaya oo xafiiskaasi ku shaqeeyey laakiin mararka qaarkood tiim barahan saaran waa khalad lacagta saaranna dowladda uma dhicin galabtii marka shaqada laga baxo oo la shaqeeyo oo casarkii la kala fulayo xisaabiyaha guud wasaaradda maaliyadda bangiga hay-adihii adeega soo bixiyey waxaa la isla xisaabiyaa weliba si gaara saddexdaa hay-adood oo saraakiishani mas-uulka ka ahaayeen waxay isla xisaabiyaan adeegii la qabtay iyo lacagta dowladda loo xereeyey ayaa qolo kasta dhankeeda ka hubsataa galabtii marka shaqada casarkii marka shaqada laga baxayo sida saxda ah waxaa saraakiishaasi ay isla xisaabiyeen xisaabiyaha guud baa yimaada marka marka shaqada la gebagabeeyo salaan baa duuro kala shaqadii dhammaata oo wax falaydoo soo socdaa ma jiraa loo ogaadayba khasa maaha inay galab noqoto haddii falaydadii dhammaadaan oo dhammaanta falaydkii tusaale ahaan gelinkii dambe kale halkaasi ku eeg yahayba waxaa la isla xisaabiyaa adeegii la qabtay maalintaa shirkadihii adeega soo doontay ama work permitka soo doonanaya ama fiisa kordhinta dabcan iyagu falaydka inta badan waxaa qaabilsan international arrivaliska kuwa soo degaya ayagu waxay qaabilsan yihiin u adeegisa shirkadaha caadiga ah oo adeega soo doonanaya galabtii marka shaqada laga baxayo marka xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangigu isla xisaabiyaan xisaabiyaha guud haba yaraatee laguma wareejin oomana uusan soo sheegin dukumentiyada in la tusay oo lagu wareejiyey xisaabiyaha guud si u ogaado adeega la qabtay boonooyinka lagu qabtay uu lacagtooda u xisaabsado nooma uusan soo caddayn haba yaraatee waanuna sheegi doonaa caddaynta uu xisaabiyaha guud keenay boonooyinkii loogu halkaa la geeyey maxkamadda hortedaan ka akrin doonaa sanadadii kala duwanaa xisaabiyaha guud ma uusan caddayn boonooyinkan inay yihiin kuwii meeshaas loogu talagalay ama la tusay xisaabtooda waa maasantahay maxkamaddu halkaas marka ay joogto waxaad sheegtay galabtii markay shaqadu soo dhammaato inay saddex hay-adood meesha isugu tagaan xisaabiyaha guud oo mas-uul ka ah boonooyinkan isaguna iska leh asalka iska leh labo bangiga dhexe oo lacagti qabto lacagti lagu shubay iyo saddex wasaaraddii maaliyadda oo lacagta cidda canshuurta qaadaysay aheeda xisaabiyaha guud tegitaanka meeshaas uu tegaayo shaqadiisu muxuu qabanayay muxuu qabanaa haddii uuna arkaynin warqadan isagu uu leeyahay inay tahay been abuur tii lasoo gooyey ee ugu talagalay in meeshaan shaqada loo qabta haddii uuna fahmi karin amba ogaa karin muxuu meesha ka qabanaya shaqada uu ururinaya maxay tahay ama lacagtii warqadahan lagu qabtay meel gaara lagu shubtay oo ayna systemka ayna ku jirin muxuu qabanaya shaqadiisu maxay tahay mudane gudoomiye waa mahadsanta xisaabiyaha guud wuxuu xisaabsadaa adeega la qabtay isagoo ka hubinaya adeegaas inuu bangiga u xirooday
حسابتي سوى انتاس وعنا كحساب صدا وحي الله تصي الله صهر دي أدي قنان القبرنا يوضحه وحاد عيسى إن حسابيها قول لما تصيب بونوينك بين أبوركاها أما بونوينك العقد هو عن دولة الله شوين سببته عيسى ومركة أدي قل قبرنا يميش بيشوه سراكيش أقابل سن أدي قمرك القبرنا يقوبت يقوم متاقنا عيد أدي قبرنا سا السيستم كجلينا سا يقفكم ورقات سينا سا mida kale warqadan qofku marka uu qaato waxa lagu xireenaya hay'adda immigration ayaa la gelinaya xisaabiyaha guudna waxa la tusaya intana adeegaan qabanay intana khasnada dawladda bangigaana uu ka xisaabinaya kana uu ka hubinaya waa adeeg la tusay markii baaritaan la sameeyay ba waxa la eegay hay'adda immigration 2018 ama 2019 adeeg intee leeg la qabtay tusaale ahaan boqol shirkadood waxa loo adeegay 2000 qof baa loo adeegay walaa ku tusaale waan bixinaya maaha kiiska moota tusaale 2019 ba waxaa laga helay in loo adeegay 20,000 qof 20,000 qof waa la yaqaan sanadkii iyo 6 bilood iyo 4 bilood lacagta la qaado waxa la leeyahay systemka maaliyadda sanadka 2019 fiisaha imsa lacag uga soo xirootay dokumentigan inaan lacagtiisu dawladda u dhicin halkaas ka soo baxay waxaa la kala jiray adeegii la qabtay ee systemka ku jiray iyo waxaa la ilaa khasab warqado ama been abuur ha ahaato ama yeesan been abuur noqon in systemka la galiyo waa lagu khasbay sababtoo ah qofkan loo adeegay hadii kale shaqadiisu istaagaysay oo banaan soo istaagaya oo aan robotki ka bixi karin ama aan socodkiisi iyo shaqadiisi haduu san work permitkiisi systemka ku jirin ama fiisiisi systemka ku jirin ay soconay sida daraadeed xisaabiyaha guud wuxuu isagu qaadanayaa saraakiishan masuulka ka wixii ay meeshan tusaan dhahan shaqadaas weeyey وما سنت من حلالي حسابيها جود وح أوت شقادة أوت جاي جراو كوك كله وشقادة أنا كسر عطاء مع شورت على جا هذا جلبت وح أوت قصومها إنه حسابته حكى سحره آه هدي الهر كانوا إن فويس كاس بين أبور أتكش شكتي أو أن كسر بحنت صار هان حسابيها كسر بحن haddii la tuso leeyahay invoice-ki waa kana dokumentiga wax lagu qabtana waa kana sida xeerka maaliyadda ama xeerka dakhliyada oo ka hadlay xafiiska xisaabiyaha guud marka laga hadlay xafiiska xisaabiyaha guud inuu xaq u leeyahay in lacagaha marka loo leeyahay intaan lacag la qabto oo xaq u leeyahay inuu dokumentiga lacagaha lagu qabto oo fiiri karo baari karo muxuu qabanayaa haddii waxaan lagu dhacay meesha galabka sano wax ka soo xiraa shaqada sida aad sheegtay adigu muxuu shaqadiis maxay muxuu qabanayaa si kooban sababtoo ah ilaalinta dawladda maxay tahay si kooban baan mudan waa maasanta madan ugu dambeeyay waa su'aal fiican waana su'aal cad si kooban baan uga jawaabay dambigan wuxuu ahaa dambi saraakiishu shuraaka ku ahaayeen xisaabiyaha guudna waxaa la tusi jiray wixii markaas saxan ee la qabtay ee lacagtiisa saxda loo hiray sababta oo ah haddii xisaabiyaha guud la tuso adeeg taariikhdiisu sidan u kala horeyso kiiskan mar hore uu fashilmi lahaa kiiskan mar hore uu fashilmi lahaa banaankuna imaan lahaa ceebtiisu banaanka imaan lahay marka aanu ku soo celcelinayno dembigan dhammaan hay'adihii shaqada ku lahaa work permitka hay'adda immigrationka wasaaradda maaliyadda iyo bangigu waxay ku wada socdeen in adeegan wixii khaldana la xasaysto oo buunooyinkooda la qariyo oo aan la tusin maaragtay xisaabiyaha guud lala wadaagin inta saxda ee yar lix fiiri mudane gudoomiye 3 milyan baa la adeegay 2 milyan dowladda loo xireeyey 2 milyan waa 2 milyan uu xisaabiyaha guud hubiyey inay khasnada dowladda ku dhacday ee lala wadaagay inay sida saxda ahayd waxaan rajaynayaa su'aashaas jawaabteedu waa waadi hay sax horaan uga soconay waa maasantahay maxkamad sharaftan waa meesha aan markasta ku celcelinayno dembigan inuu wadaag yahay laislana ogaa dhammaan hay'adaha ku shuraakoobay inay shaqada qabtaan waaye mudane gudoomiye waxaan gabagabeynayaa si aan ugu gudbo sambaladan maxkamadda ugu wareejiyo qorshahaygii aan maxkamadda u soo bandhigay kala horeynta cadeymahan aan waqti ugu helo waxaan rabaa maxkamadda inaan u gabagabeeyo nuquladii ay naga dalabtay ee ahaa ma jiraan dokumentiyo aad si gaara u xusheen oo taariikhdii isdaba marsan tahay ama adeegu ka horeeyey lacag qabashada mudane gudoomiye adeegan waxaa la qabtay 2020 bisha 9aad hal mar soo wada dhiib hal mar ha saasay fiican tahay eedaysanayaasha qodobada aad u dhaliishanay social way 2020 okay
dokumentiyadan mudan gudoomiyey taariikhda adeega la qabtay way ka horeysa taariikhda lacagta la qabtay waxay cadeyn u tahay qodobka 241 waxayna lid ku tahay eedaysanaha koobaad iyo eedaysanaha saddexaad wadaa gudoomiye dokumentiyada intan aan maxkamada ku wareejiyo si fudud oo kooban dokumentigan ama faylkan dhamaan galka ku jira waxaa la adeegay 2019kii sidoo kale 2019 waxay cadeyn u tahay qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna lid ku tahay eedaysanaha koobaad iyo eedaysanaha saddexaad way mudane gudoomiye dokumentiga sidoo kale waa 2019 waa israacinana inta isku sanadaba waxaa ku dhex jira 2019 bisha labaad saddexaad afraad shanaad lixaad toddobaad ilaa 2019 adeeg la qabtay sanadkaas oo loo qabtay shirkadihii adeega u soo doonanayay waxaa laga dhex arki doonaa shaabadii been abuurka ahayd waxaa laga dhex arki doonaa taariikhdii adeegii iyo lacag bixintii oo isdaba marsan waxaa laga dhex arki doonaa lacagta ku xusan oo 400 iyo 800 baleh oo aan dawladda u dhicin wuxuu lid ku yahay eedaysanaha koobaad iyo eedaysanaha saddexaad waxayna cadeyn u tahay qodobka 241, 366 iyo 366 waxaan gargabaynayaa sanadka 2019 way 2019 sidoo kale bilo kala duwan oo 2019, 2018 ilaa bilo isku maaragtay aan fara badan oo sanadka ka mid ah sidoo kale waa adeeg la qabtay adeeggaas oo isugu jira fiiso kordhin iyo aqoonsi ruqsad maaragtay shaqo waxaana loo adeegay shirkad ka mid ah shirkadahaas oo lagu magacaabo BDI shirkadda lacagta laga qabtay oo faylka ku jira dhammaan dawladda uma dhicin waana sanadkii 2019 wuxuu cadeyn u yahay qodobka 241, 366 iyo 366 wuxuuna lid ku yahay maadaama uu 2019 yahay eedaysanaha koobaad iyo eedaysanaha saddexaad mudane gudoomiye 2019 iyo 2020 baan bilaabayaa 2020 qayb ka mid a 2019 baa ku jirta 2020 oo bilo kala duwana adeeg la qabtay adeeggaasoo ah fiiso kordhin iyo ruqsad bixin adeeggaasoo dakhligiisa la rabay inay dawladda u xareyso wasaaradda maaliyadda iyo bankigu ayagoo waajibaadkooda shaqo gudanaya dhammaan lacagta adeeggan lagu qabtay dawladda uma dhicin waa sanadkii 2020 iyo qayb yaroo ka mid a adeeg yaroo ka mid a 2019 adeeg la qabtay way way 2019 waxay faylkaas wixii 2023 ka horeeyey abril wixii ka horeeyey markasta dokumentigaasi wuxuu lid ku yahay eedaysanaha koobaad iyo eedaysanaha saddexaad sababtoo ah eedaysanaha labaad xafiiskan la baaray isagu shaqada markaa kuma jirin waan keeni doonaa cadeymihiisa kale mudane gudoomiye 2020kii baan bilownay sidoo kale waa faylal halkan dokumentiyo
dokumentiyada waxa laga soo saaray arkiifiyada hay'adda socdaalka jinsiyadda waxayna ku jiraan systemka waxayna ku dhameystiran yihiin iyagoo sanad u kala ableysan cadeynta dhameyska tiran ee softigan maxkamadda la wadaagi doono sanadkii 2020kii bilihiisii kala duwanaa sidoo kale shirkad kamid ah shirkadihii loogu adeegay ayaa halkan iyadana ku cad waxay cadeyn u tahay qodobka 241 306 iyo 306 sababta oo ah tiim baraha saaran waa been abuur dokumentiyada qaybtoodna ma aha dokumentiyadii saxda ahaa sidoo kale lacagtana dawladda uma dhicin waaye waxayna lid ku tahay eedaysanaha koobaad iyo saddexaad waa midna gudoomiye waan sii wadanaa 2020 baan gabagabeynayaa ayadana saddex fayl baan halkan ku haynaa oo dhameystiran saddexdan fayl baa cadeymaha ku jira oo 2020kii ah sidoo kale waxay u yihiin 2020 ay soo gudbi 2020 iyo 2020 labadaba ay soo qaan waxaan rabnaa kuwana inaan maxkamadda la wadaagno waa intii ka dhinnayd 2020 mudane gudoomiye sidoo kale waxay cadeyn u yihiin qodobka 241 306 iyo 306 waxayna lid ku yihiin eedaysanaha koobaad iyo saddexaad maxkamadda inaan ku wareejina rabnaa iyagana way mudane gudoomiye sidoo kale 2020 oo bilihii koowaad iyo saddexaad baa fitsiin ku jiraan adeeg la qabtay 2020 sidoo kale waxay cadeyn u yihiin qodobka 246 iyo 306 waxayna lid ku yihiin eedaysanaha koowaad iyo saddexaad waxaan rabnaa iyagana inaan maxkamadda ku wareejigno 2020 mudane gudoomiye 2020 halmaan hadal kuma jiro 2020 sidoo kale adeeg la qabtay bilihiisii kala duwanaa hadda faylkan oo kale waxaa ku jira 2-12 shirkad loo adeegay oo la siiyey fiiso kordhin waa TGL baa shirkadan lagu magacaabaa fiiso kordhin iyo work permit wayna kala horeeyaan work permitkii qaadatay kabacdina fiisaha loo kordhiyey shaqaalihii ajaanibtii u joogay waxay cadeyn u yihiin sidoo kale qodobka 241 xeerka ciqaabta soomaaliyeed 306 iyo 306 waxayna lid ku yihiin 2020 eedaysanaha koowaad iyo saddexaad
واي ugu dambeyn sanbaladii aan maxkamada la wadaagnay mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamada sharafta leh 2023 taariikhdu markay ahayd bilihi koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad qaybteedii hore 19kii bisha afraad wixii ku horeeyay sanbal ka mid ah adeegii la qabtay sidoo kale waxay kuwani lid ku yihiin eedaysanaha maadaama ay 22 yihiin eedaysanaha labaad koobaad iyo eedaysanaha saddexaad mudane gudoomiye 2023 bilihii hore isna adeegii la qabtay ayaan maxkamadda iyadana la wadaagaynaa sanbal sidoo kale labiyo labaatan waxay lid ku yihiin eedaysanaha koobaad iyo saddexaad sababtoo ah eedaysanaha labaad ma joogin xafiiskan markaa mudane gudoomiye waxaa xusid mudan hadda tusaale ahaan oo kale sambalkan maxkamadda wada wadaagaysaa aan maxkamadda usoo gudbinay waa 2023 halkaas xaggaas ku jira dayib mudane gudoomiye wuxuu cadeymahaas aan hadda u dambeeyay 2023 ay lid ku yihiin eedaysana saddexda eedaysanaba sababtoo ah meesha way isku soo gaareen eedaysanaha labaad markaa waa joogay shaqada waa ku jiray way waa ku socon karaa way mudane gudoomiye sidii aan xusnay waraaqahan noonooyinkan lacag qabashada waxay ka soo baxaan xafiiska xisaabiyaha guud ee dawladda xisaabiyaha guud ee dawladda ayay ka soo baxaan waxa uuna siiyaa hay-adaha u adeega dakhli soo xareynta wasaaradda maaliyadda xafiisyadeeda kala duwan mudane gudoomiye 9kii bisha shanaad 2023 ayaa xisaabiyaha guud waxaa laga dalbay in uu soo gudbiyo ama soo caddeeyo lambarada warqadaha dakhli qabasho ee loogu talagalay in lagu shaqeeyo visa extension iyo work permit ama visa kordhinta iyo aqoonsiga ruqsadda shaqada intii u dhexeysay 2023 2018 ilaa 2023 mudane gudoomiye maxkamadda waan la wadaaganaaye taariikhu markay ahayd si xisaabiyaha guud arintaa u soo caddeeyo taariikhu markay ahayd 12kii bishii shanaad
لباكم صدح يلا بعتن أي حسابيها جود واحد عشورها بالرجاء وسارة مالية ده وحقد البضاي إنه لسه هو داجو لما برضا بوجاك تجنر على رسيب تجا واحدة سي أي أو استعمال شيء حفيز كواك برمتك يفي سكر أنت وسارة مالية ده ما دام واحد عشورها بالرجاء بنوين كحسابيها جود كأنه أي أو كلا قيب الصو حفيزية ترى بدنو كلا دوين marka 12kii bisha sharaad 2023 ayaa xisaabiyaha guud cashuuraha bariga wuxuu ka dalbaday inuu soo cadeeyo dokumentiyadii isgaarka ahaa ee xafiiskaas si gaar ah loo geeyay mudane gudoomiye 13kii bisha sharaad 2023 agaasimihii cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda ee marka shaqada ku jiray waxa uu sidoo kale عدين اه كدل بضي ما دام شقدو اي تهي شقو دولدو حفيسيا اسكو حيران او اسلا شقيا ايهين خسلجيقا قودة اسلا واحد اس وحاونا فرائنو سوا عدايو بوغاكتي او سيجي حفيسكا ما دام اسكو قابل سنيحي قيب تاس لباكن سديو ديو طبان ايا لباكن صدحيا لباعتن كوابيا لاتن كي بيشا شناد waxaan rabnaa sababtan sida ugu sheegana waxay tahay waa cidda masuuliyadda iska lahayd oo isla wasaaradda maaliyadda inay iyagu isla soo cadeeyeen arintaas baaritaankii laga soo cadeeyay 2022kii bishii shanaad 2023 ayaa isagoo khasnajiga bugaagta ama khasnajiga guud ee waaxda cashuuraha barigu asagoo ka jawaabaya tirada لمبر كلاسيي يا تاريخ دا اي قاتين حفيز كقيبت ايربوتكو وسو عديي بوغاغتا قيب كاستا مالينتا اي قاتين يا لمبرد اي ككوبن يهن ايو سو عديي واسلا واحد عشورها بريغا ايا هوشا سو عديناسا وحين عديين ان اي بخيين 3765 بوغ intii u dhaxeysay 2020kii iyo 2023kii iyagoo kala sheegay sanad kasta buugaagta la bixiyay maadaama baaritaan uu socday waxay ku soo lifaaqeen wala arki doona maxkamaduna waa arki doonta dabcan qareenadana way la wadaagi doonaan waxay ku soo lifaaqeen in 2019 iyo 2019 in ay soo gudbinayaan system kana ay ka baarayaan la hubo in la bixiyay laakiin cadeyntanaanu hadda la wadaagno maxkamada waxa xusid mudan inay tahay 2020kii ilaa 2023kii mudane gudoomiye waxaan rabaa inaan wax yar inta aanan wareejin aan dul istaago tusaale ahaan harba maxkamada warqadan inaan u dhiibo waa warqadii xisaabiyaha guud soo cadeeyay tusaale ahaan mudane gudoomiye si loo fahmo say waadix u noqoto macnaha bishii January 2020kii waxa waaxd cashuuraha barigu ay sheegeen inay bixiyeen konton buug airport kan ay siiyeen shaxda sida ka muuqata tirada buugta oo konton ah waxa ku xiga serial number-ka buug kasta konton bog buu ka kooban yahay oo la bixiyo marka hadhow si loo ogaado kontonka buug inta macnaha ku dhex jirta boga ku dhex jirta waxa lagu soo saarayaa waayo serial number-kan baa waxa la rabaa in si waraaqaha aanu gudbinay la barbar dhigo xarna marka wax yarna halka clear gareeyo serial number-ka halka ku qoran oo ah 2021 ilaa 2038 macnaha konton buug oo serial number-koodu u dhaxeeyo 2021 ilaa 2038 anaga waraaqahan wareejinay maadaama aysan buugaag ahayn waraaq yihiin
waxaan raasinayaa nambarkooda inaan cadeyno sida lagu soo saarayo labada lambar macnaha tiradaas marka la kala jaro waxa soo baxa ayaa konton loo qaybinaya waxa halka ka soo baxaya marka inta bog inta buug ee meesha ku dhex jirta macnaha bog ee meeshaas ku dhex jirta wa sanadkii wa January 2020 dhamaan waa sidaas xarna maxkamadda inaan cadeyntan la wadaagno taariikhaha aan sheegnay iyo siilaha nambarada waraaqaha buugaagta la bixiyay mudane gudoomiye iyaduna waa taas ma mudane gudoomiye waa 2023 wuxuugtan waxaa soo bixiyay xisaabiyaha guud ee dawladda asagoo ka sii hubinaya dhammaan ay ku lifaaqan yihiin cadeymaha aan hadda wada sheegnay warada u sarreysa oo conclusionkii uu sameeyey isagoo ku socodsiinaya xafiiska hanti dhowraha guud oo kiiskan baaritaankiisa gacanta ku hayay wuxuuna gudoomiyey garsoorayaal maxkamadda sharafta leh anigoo ku sii soconaya cadeymihii qodobka 114 faqradiisa b waxaan rabnaa mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh